الحمد لله وحده ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد أن أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم كونوا عباد الله إخوانا. أولا إلهي بمحض سبحانه وتعالى له الحمد كله، له الفضل كله، له الشكر كله، له الخلق كله، وإليه يرجع الأمر كله. mahadoo dhan ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. haddana wanaag walba xagga ilaahay buu ka ahaadaa subxaanahu wa tacaala. dadna wuu ku sharfaa ciddii ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shafray ina ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana waan u mahadnaqaynaa. man lam yashkuri innaasa lam yashkuri illaaha. qofka aan dadka ku mahadinin ilaahayna uma mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. sidaa darteed walaalayaal waxaan isu dardaarmayno innaga aasaaskeennu waa diin weeye. bini aadamku waxay diinta ku leeyihiinna waxay qiimaha ku leeyihiinna waa diin. qiimatu linsaan biqadri maa fiihi min aliimaan wamaa yaquumu bihi min alacmaali saalixa laa bimaa yamlikuhu min alamwaali waalashyaa'i waalmanaasib. bini aadamku waxay qiimaha ku leeyihiin waa diinta weeye. diintii innagayna lagu dhalay innaguna aynu ku dhallay maanta cidna inoogama karayso, cidna inoogama hoosayso, ceelle inooma qodno, ceelyan uma maqno. waxa ilaahay wax walba inoogu hagaajinayana waa markii nolosheenna diin laga helo, waa markii nolosheenna iimaan laga helo, waa markii nolosheenna yaqiin laga helo weeye. saan wada ogsoonnahayna walaalayaal inaan liibaanno oo adduunyadan aan ku liibaanno oo aakhare aan ku liibaanno oo qabriga aan ku liibaanno oo qiyaamaha aan ku liibaanno oo maxsharka aan ku liibaanno oo jidka siraad aan ku liibaanno oo jahannaba aan ka badbaanno jannada aan gallo. jamiica haadihi alamaakin ilaahay wuxuu sabab ooga dhigay nolosheennaoo diin laga helo. diintuna waa maxay? waa jamiicu maa jaa'a bihi rasuul sala allahu calayh wasalam. waxalla wuxuu nebigeenna la yimid oo dhan baa diin la dhahaa calayhi salaatu wasalaam. ilaah iyo rasuulkiisu waxayna fareen boqolkiiba boqol inaan qaadanno. ilaah iyo rasuulkiisu waxay naga reebeen boqolkiiba boqol aan ka hadhno. ilaah iyo rasuulkiisu waxay naceen boqolkiiba boqol aan nacno. ilaah iyo rasuulkiisu waxay jeclaadeenna boqolkiiba boqol aan jeclaanno.